وجيران سدح روحية كل ما تيترك لنا واي كده وعمان كدي بدقال قرار أو سعدي لا صدى في كد عي كده هدق مدى اللوق إيه قبل كجده دقال كاسيو ودحيي عيدا ما قاب قبيلي سن ودقال مي كدي مركي وأسكري دلي أسكري كلاي كاسيو دلك كدي بقوب تكبح صدي وحناي كانتي إن أسكري قلت دلي باشا أو كده شي يقو هو بيسان أي كسو دولان هيب تردنك أو كده شي أسكري قد دلك جيستي labada dhinac ee dagaalamay ayaanan isku ahsan falin waxana sidoo kale isku geysteen dhibaatooyin kale oo ay ka mid tahay guriyo dab la qabadsiiyay iyo birmageyda la dhibaateeyay tirada dhimashada ee dhaawaca intaas waa ay ka badnaan kartaa ee saddexda ruux ee dhimashada ah hase ahaatee taliyaha saliga booliska ee degmada Luuq laba xadigle Axmed Cabdi Xuseen oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa ka warbixinaya dagaalka dhacay iyo dadaalada ay wadaan ay ku aadan joojinta colaadaasi inkastoo uu ka deerinayo rajadooda ku aadan kala qaadida maleeshiyaadka ku dhex dagaalamay saacadii la soo dhaafay degmada Luuq ee gobolka Gedo walaal waxa ka dhacay askari laba jinta ayaa askari military ah ku dilay magaalada degmada Dilimaanta ninka uu dhintay Allaah naxariisto ninkii kale ninkii kale adiga adduunka ku soo galay waa fakaray sabacdina wuxuu soo bedelay qabiil uu soo bedelay oo labada beelood ka kala dhashayeen baa ilaa soo saartay magar dayalkaas nin ciidamada military ah ku dhintay markii hore nin dilay buu ahaa sabacdina qabiilad soo bedelay guriyo waxa markaa bixin saan ma guriyo la degraana waa lagu gubay oo dad beel aad degraayeen aad baa lagu madama dhustay dagaalka inuu askar ka bilowday deetana uu si weynaaday waxa dagaalamay maciidan dawladeed dhaxdeed ba ciidan dawladeed iyo dad shacab oo ku milmay oo qabiilad ay ka kala dhisheen ku kala biiray halka magaalada waa iskaadi waa degta hadda waqti ka soo jiraa aqoodan oo dad islaam ah deganaba lagu la barakiciyay laba qof oo dhimatay iyo caafadaas oo ay magan ninkaas maxabadu baa maxayeeday yaa lagu dhuftay wax ka dhexeeya hadda ma garan karnaanay tilaabo inaan qaadno waa ku talagalay dadka inaan kala dhexdhexaadino waana noo qabsoo muweyey oo tilaabada iyada ahaa nooma suuragal mar walba dagaal miya la filan karaa imanka hadalkaadu ma sidaas baa waa la filan karaa inuu isugu qorxo wax la filan kara waa ganacsi isku socodkii bal ka waran imanka isku socodka magaalada waa inta dagaalka socday wuu xirnaa laakiin naaga okay waa isku socodka magaalada okay waa tira dhimasho laba baa sheegaysaa laakiin inagu waxa ina soo gaartay qasaare intaa ka badan oo dhinacyadii dagaalamay iyo shacabkuba soo gaaray dadka dhintay laba askari baa dhimatay oo military ah in kale qof dumar ah oo maxayri asla dhinta waa la ii sheegay qasaarada marka guryaha la gubay waay walaal adiga hadda odayaashii deegaanka oo qabaa'ilada kale baa maxayri dhex galay hadda waawaan baa socoto xabajoojin lama garta dadaalka wali waxa natiijo oo mir dhal ma jiro dagaalka najiidadiisa waa xaqada ku joogsatay hadda waa maxay ilaa xaba joojintaasa jirto wixii hadda dagaalaha wax dhisto qasaarihii dhacay waa dhacay ku kale inuusan dhicin dagaalkeeda lagu dhex jira insha allah xogta dagaalka waxaan salka ku haynaa waa siyaasad ku lugule ma aha intaan ognahay annaga boosas iyo dhul waxaan iyay ka kaceen ma aha waqtiga rag iyo jubbal shaqo kula ma walaal maalmi la soo dhaafay degmadaas waxaa ka taagnaa xiisad salka ku haysay dhulal la isku haysta iyo sidoo kale aanooyin ay kala tabanayaan labada maleeshiya beeleed ee xilligan ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.